ninka ku hadlaya ugaas cabdirashiid baa laga qaadanayaa ugaasnimada oo hargeysaha nin kale lagu caramisay oo aniga ah warkaasi waxa xaqiiqa gala maaha. Warkaas waan beeninayaa. Mudane Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliland oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa ugu hore waxuu meesha ka saaray waro been abuur oo laga baahiyey, taas oo sheegaya in lagu bedelayo ugaasi guud ee beelaha kadib Buursi. Waxaana wararkaasi uu ku tilmaamay haweeye warar been abuur ah oo waxba ka jirin baa aniga oo Haaruuna layga faafiyey warkaas oo la yidhi Haaruun Hargeysa wuxuu u joogaa dowladda Soomaaliland baa u yeedhay, waana la calamasaarayaa, waas baana loo calamasaarayaa. Warkaasina wax allaay wax ka jiraa ma jiraan. Hawshaas iyada ah ee uu ka liftay markii su-aashaasi igu badatay anoo jooga Hargeysa iyo Booraba, jeclaystay inaan warkaa la sii daayay ee beenta ah ee nimanka ku shaqaysanaya ee ku lacag doonta ah ee dadka kule noo sheergareeya ee warkaa beenta sii deynayay ayaan warkaa beeninayaa. Waxaan allaaya waxna ka jiraa ma jiraan. Cabdirashiid ugaas Cabdirashiidna aniga waa ugaaskaygii, waa ugaas taariikh dheer le. Waxa weeye laga soo bilaabo ugaas Cali markii la calaamasaaray waxay ahayd 1607-dii. Waa ogtihiin taariikhda intaa ka soo wareegtay oo maanta laga joogo 400 sano ay taagan tahay. Waa ugaasyo soo taxnaa oo fac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay waa boqortooyadii adal, waa boqortooyada ugu cimri dheer hadday tahay geyiga Soomaaliyeed. Marka ninka ku hadlaya ugaas Cabdirashiid baa laga qaadanayaa ugaasnimada oo Hargeysaha nin kale lagu calamisay oo aniga ah warkaasi waxa xaqiiqa gala maaha. Warkaas waan beeninayaa. Ma ugaas Cabdirashiid maqaamka u taagan yahay maanta, waxaan ka xaalmarinayaa walalka suuqa laysa dhex marayo ee beenta ah ee waxba ka jirin. Haaruun, xaaladda dalka waa la socotaa in xaaladda oo kale xaalad abaareed oo biyo la-aaneed. Xaaladda abaareed maxaa kale? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baa isaga waaxda inuu roob degdegayna siiyo oo inaga qaboojiyo abaaraha maanta inuu habsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob degdega inuu na siiyo, roob aan waxyeelin inoo goysan oo dadka maanta waraabiya baan Ilaahay weydiisanayaa. Waxaana leeyahay dhammaanba dadka reer Soomaaliland, qof walba meesha uu joogo inuu gacanta jeebka geliyo oo walaalaheena maanta inoo baahan. Ilaahay wuxuu iyaga uu siin karaa sida ay wax inoo siiyey ba iyagana u siin karaa, laakiin waa imtixaan adduunka laysku imtixaamayo. Waxaan leeyahay nin wal oo Soomaalilandra kii uu haystaa waa inuu maanta dadkaa tabaalaysan ee abaartu ku habsatay uu degdeg wuxuu gaadhsiiyaa, khaasatan anigoo ah odaygii UK. Waxaan farayaa dadkii aan ka imiday ee joogay UK, qof waloo UK joogaaba inuu maanta sidii u dadaal lahaa uu qofka saaxiibkiia, qofka muxuu ahaa isagu dhalay, qofka uu yaqaano, sidii maanta uu xuga soo qaadi lahaa ee dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu hayaan uu xugu tari lahaa. Waxaan jecelahay in qof waliba hawsha meshija ka galo. Waxaan ugu dambeyn mudane Haaruun waxa uu ka hadlay muranka muddooyinka u dambeysay ka dhex taagnay xukuumadda iyo mucaaradka ee la xidhiidhay furista ururada siyaasadda. Waxaan kaloo aan ku darayaa
waxaad moodaa Soomaaliland in ayaamihii u dambeeyay xagga siyaasadda u xoogaa hadallo la isdhaafsanayo oo labada xisbi qaran iyo dowladdu waxaan jecelahay in miiska wadahadalka la soo wada fadhiisto oo Soomaaliland sidii caadada ahaan jirtay aynu ku soo dhaqmi jirnay aynu hay Soomaaliland in la soo fadhiisto oo waxa dastuurku qorayo iyo wixii macquul ah laga wada hadlo oo la wada tashado oo sidii muxuu ahaa hawshaas doorashooyinku ay noogu hirgelin lahaayeen in fold ka fold in la soo fadhiisto.